daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno goobtii libaaxyada ee Amber Road oo lagu kala baxay iyo Arsenal oo ku qaabishay guuldaro lama iloobaan ah toddobaadkii saddexaad ee Premier League Jarmalka oo qirtay inuu ku qaldamay xidiga muslimka ah ee Mas'uud Ozil sidii ay ula macaamileen kadib markii kulan uu la yeeshay madaxweynaha uu dalka asal ahaan ka soo jeedo ee Turkiga maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in Thiago Alcantara uu qayb ka noqon waayo ciyaartii Liverpool ay la ciyaartay Arsenal sidoo kale barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo Frank Lampard oo ka jawaabay Jose Mourinho cabashadii uu u gudbiyay xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska koor kulanka uu la ciyaari doono kooxda ka dhisan galbeedka London ugu horeyn laagsar muuqaalkan subscribe dhaho channelkeena adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena mahadsanid halkani waa Tulito Channel ciyaartii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay noqonaysay midii Anfield ku dhaxmartay Liverpool iyo Arsenal iyadoo macallimu Mikel Arteta uu ku faanay in Arsenal uu la yimid Anfield ay tahay mid ka duwan midii hore isla markaana u baahan in dib loo barto laakiin waxa dhacday isla markii seriga koobaad uu ka yeeriyay garsoorihii dhexdhexaadinayay kulankan in wax waliba ay noqdeen kala gadoon halkii Arsenal laga dhigi jiray boqorada baaska ee cariga Ingiriiska waxaaba dhacday in Liverpool ay ku raaxaysato Broniga waxaana ay la ciyaareen ciyaartoydii Jurgen Klopp kuwii ka socday waqooyiga London tataabasha Banoni oo ay si wada jira u wada dhisayeen 11 ciyaartoy ee ku sugnayd gudaha Anfield kasoo bilow goolhaye Alisson Alexander-Arnold dadabka midig difaaca dhexe Gomez ila iyo Virgil van Dijk iyo dadabkii bidix ee Robertson usoo tilaab qadka dhexe oo noqdayba mid aan la gaari karin Naby Keita Fabinho iyo waliba Wijnaldum oo noqonayayba meel kasta ka muuqdaha kulankan oo waxa lagu arkayay labada baal difaaca ila iyo weerarka wuxuuna sameeyay isku xirkii ugu weynaa ee kulankan raacsa waliba saddex aflaha aan marnaba la gaarin ee Mohamed Salah Roberto Firmino ila iyo Sadio Mane ayaa isagana qayb libax leh ka qaatayba guusha ay Arsenal ka gaadhay Liverpool Arsenal waxay qaabishay jawi xamaasadaysan oo dhan kastaba ka xoog badnaa laakiin daqiiqadii 25aad waxa dhacday xogaa yar habacsanaan ah oo soo kala dhaxgashay difaacyadii Liverpool in ay ka faa'iideysteen oo Banoni dafdaf ah waxa dadabka bidix loob la yaab leh ka soo saaray Maitland Niles waxaana ugu dambeyntii ay u tagtayba difaaca bidix ee Liverpool Robertson waana uu ku guul daraystay inuu xakameeyo Bronigaasi oo maxaa yeelay waxaad moodaysayba inuu u hibeeyay Alexandro Lacazette oo si xaraga leh ugu dambeyntiina ugu shubay shabaqadii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Alisson saw instead Willian it came off Robertson and it scrambled in by Lacazette goolkaasi ayaana noqdayba mid fadhiga u diiday cid kasta oo taageerta Arsenal waxaana ay bilaabeen sacabdowga iyo waliba buuyeerintoodii Lacazette ayaana sidaas ku noqday laacibkii ugu horeeyay ee saddexda toddobaad ee ugu horeysa Premier League gool u dhaliya Arsenal tan iyo Oliver Giroud 2013 2014 yaaba sheegay markaas iyo wixii ka dambeeyay Arsenal hal ay ka baxday orodheerihoodii reer Gabon ee Pierre-Emerick Aubameyang oo layslaha wuxuu yeelan doonaa ka muuqashada ugu badan ee Anfield waxa la waayay cid gaarsiisa Banoniga oo 3 daqiiqo kadib goolkii koobaad ee Arsenal waxa dhacday Banoni ay isku dhudhufsadeen Mohamed Salah iyo Roberto Firmino in Salah ugu dambeyntii uu la galay leenayada darba caraysan ayuuna ku albaabay goolkii uu wardiyaha ka noqonayay Leno waana uu awoodi waayay isagana in si toos ah
uu u yeesho gacan ku haynta Bruneigaasi oo banaanka u soo saaray. Ayarna waxay u tagtay goolaliyaha reer Senegal ee Sadio Mane oo ka dhawaa iridka goolka si ayar ah ayuuna ugu hubiyay goolkii Arsenal uu ka muuqday dayac qaawan. And Salah and Mane, one each. waliba Mane marka Arsenal ay joogto istaadiyaha Anfield waxa la dhigi karaa waa gool magafe sababtana waxay noqonaysaa in uu shabaqa soo taabtay afar kamida shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay ku soo dhaweeyeen gobolka Merseyside iyo magaalada Liverpool kooxdii ka soo tagtay istaadiyaha Emirates. ileen Anfield waa goobtii libaxyada waana lagu kala baxay oo intaasi loogama hirin Arsenal oo qaabishay muujada dhan kasteetaba ka xoog badnaa. daqiiqadii 34aadna waxaaba goolkii labaad u raaciyay Robertson waxaana uu ahaa loob si xaragaysan uu dadabka midig ugu soo saaray saaxiibkiis Alexander-Arnold si hagaagsan ayuuna Bruneiga ugu leexiyay aagi uu xirtay goolhaye Leno waxaana la arkay Brunei uu ka shabaxleeyay shabaqadii Gunners. Lifted in by Alexander-Arnold and Robertson scores! A moment of personal atonement and the moment when Liverpool for the qaybtii hore waxa lagu kala yaacay jamaahiirtii Arsenal iyo ciyaartooydooda xitaa macallimkooda Mikel Arteta uu ka soo heray indhataag isku soo laabashada qaybtii labaadna halkeedii ayay ka sii waday Liverpool ku harqinta weerarada joogtada ah goolka kooxda Arsenal oo Arsenal iyadaba ma xumayn oo mararka qaar waa taataaqaysay laakiin daqiiqadii 88aad waxa dhacday Brunei uu madax isaga soo difaacay David Luiz in ayar ay u tagtay weeraryahanka cusub ee Liverpool Diego Jota kaasi oo ugu dambeyntiina si wanaagsan ugu falaashay shabaqadii uu wardiyaha ka noqonayay goolhaye Leno halkaasi ayuuna ka yimid goolkii saddexaad ee kooxdii martida loo ahaa. by Alexander-Arnold, back out by Luis, and Jota scores this time. If only the Kop were here to welcome their new star. waliba Diego Jota ayaa sidaasi ku noqday laacibkii 13aad ee gool u dhaliya Premier League Liverpool waliba kulankiisa ugu horeeya sidoo kale wuxuu noqday laacibkii labaad ee gool dhaliya kulankiisa ugu horeeya ee Liverpool iyadoo wajahaysa Arsenal kadib Sadio Mane. Arsenal waxay Anfield isaga soo tagtay iyadoo qaabishay 3 daqiiqo oo aad u xanuun badan natiijada ciyaartana waxay ku soo dhamaatay mid ay ku qanceen dhammaan mucaashaqiintii Liverpool oo noqonaysa 3 gool iyo gool. markan iyo wararka ciyaaraha Jose Mourinho ayaa cabasho xooggan ka muujiyay jadwalka kooxdiisa isagoo sheegay in ciyaartooydiisa ay dhibaato ku noqon doonto sidaas darteedna uu diyaar u yahay kulanka uu la ciyaari doono Chelsea in uu u soo safo ciyaartooy da'ad yar. arintani ayaa la soo hordhigay Frank Lampard wuxuuna kaga jawaabay waan ogahay taas waan ogahay Jose in waqti mashquul badan ay u tahay Tottenham waxaana ay qaadanayaan ka qayb noqoshada tartanka Europa League dhamaanteen waa waqti mashquul badan inoo ah fasax ayay ahaayeen bartamaha isbuucan annagu maanan ahayn waan ogahay in isbuuc mashquul badan ay galeen haatan laakiin marka la qiimeeyo Tottenham iyo ciyaartooyda ay haysato waxa jira ciyaartooy aan wali ciyaarin 90 daqiiqo waxay haystaan ciyaartooy fantastic ah sidaas darteed waxaan qabaa in koox waliba uu Jose uu keensado ay adkaan doonto sidoo kale dad badan ayay lama filaan ku noqotay in shaxda kooxda Liverpool laga dhaxwayo Thiago Alcantara kaasi oo wacdara dhigay kulankii Chelsea ay la ciyaareen toddobaadkii dhawaa. Thiago ayaana lagu bedelay il capitano Jordan Henderson oo sheegtay xogaa yar oo dhaawac ah. لاعبka qadka dhexe reer Spain wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo oo kaliya waxaana la filayay in kulankan ay la ciyaarayeen Arsenal uu qadka dhexe qabsan doono laakiin kooxda Liverpool ayaa bogeeda Twitterka waxay ku xaqiijisay
in weli uusan taam ahayn isla markaana uu qabo dhaawac yar inkastoo aan la ogeyn dhaawaca uu qabo inta uu gaarsiisan yahay haddana waxaan shaki laga keeni karin in uu diyaar u yahay kulanka Carabao Cup oo ay la ciyaari doonto Liverpool Arsenal. xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka waxay ku qaadatay muddo 2 sanadood in ay qirtaan in ay qalad ka galeen kubad sameeyaha muslimka ah ee Mesut Ozil oo canaan badan loo soo jeediyay ka gadaal markii magaalada London uu kulan kula yeeshay madaxweynaha wadanka uu asal ahaan ka soo jeedo ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan kahor inta uu sar bilaaban mundiyaalka dunida dhacdadii ka dhacaysay 2018 gudaha Ruushka. Mesut Ozil iyo Ilkay Gundogan waxay kula la qaateen madaxweynaha wadanka ay asal ahaanta ka soo jeedaan ee Turkiga Mr. Recep Tayyip Erdogan oo 3 maalmood ku qaatay London 2018 waxay la galeen sawiro ugu dambeyntiina waxay ku baahiyeen baraha bulshada. laakiin Ozil ayaa si weyn loogu cambaareeyay kulankaasi iyagoona dadka qaarkood ay kula kaceen cunsuriyad waxa xitaa dowladda Jarmalka ay ka codsadeen in laga qaado dhalashada isla markaana loo tarxiilo dalka Turkiga. cadaadiska wuxuu si laba jibaarmay ka gadaal markii kubad sameeyaha kooxda Arsenal ee Mesut Ozil iyo waliba xulka qaranka Jarmalka ay si xun kaga soo hireen koobkii adduunka ee ka soconayay Ruushka 2018 xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka Friedrich Quartos ayaa hadda qirtay qaabkii ay ula dhaqmeen Mesut Ozil in ay ahayd mid qaldan. Friedrich oo arintani ka hadlayayna wuxuu yiri xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka waxa uu qalad ka sameeyay sidii uu u wajahay arinta Ozil. sawir ayaa noqday muraayad gubanaysa oo mawduucyo badan noqday. waqtigaasi waxaa jiray sheegasho cunsuriyadeed annagana waxaan dayacnay inaan la kulanno ciyaartooyga. qirashadaasi ayaa imaanaysa waqti aanan loo baahnayn. goolhayaha kooxda Liverpool ee Loris Karius ayaa dhammaystiray heshiis ama hal xilli ciyaareeda ugu wareegay kooxda Jarmalka ee Union Berlin. goolhayaha Jarmalka ayaa labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay wuxuu amaah ku joogay kooxda Turkiga ah ee Besiktas waxaana haatan muddo hal xilli ciyaareeda uu u ciyaari doonaa kooxda ka dhisan gudaha Bundesliga dalka Jarmalka wuxuuna u xiran doonaa maaliyad lambarkeeda uu yahay 20. Loris Karius ka gadaal markii heshiis amaah ugu biiray kooxda midowga Berlin waxa uu ka yiri waxaan isha ku hayaa fursad cusub oo aan ka helay Berlin waan ku faraxsanahay inaan mar kale ka ciyaaro gudaha Bundesliga. Union waa koox gaar ah waa koox shakhsiyad iyo ixtiraam badan kaliya ma ahan inay u soo dalacday Bundesliga waxaan doonayaa inaan qayb libaax leh ka qaato horumarkeeda isla markaana aan ka sii caawiyo hamigooda ah inay sii joogaan Bundesliga. intaasi ayaan ku gabagabeynaa barnaamijkii ciyaaraha widila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida sida iyo nabad galyo.